waxaan shirkeena jiraayid maanta uu daaran yahay saddex qodob oo aad muhiim u ah. Ugu horreyn inaan ka warbixino xaaladda guud ee deegaanka amniga sida uu yahay iyo sidii hore ee ahayd maanta. Sidaasi la mid ah qodobkeena labaadna uu yahay inaan u mahadcelino ciidamada qaranka runtii oo howlgallo oo inaba aan caadiyan halkan ka sameeyey. Iyo qodobkeega saddexaad oo ah anigoo ka wakiil ah guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, ciidamada har iyo habeen taagan qorraxda iyo cadceedda iyo roobka, inaan ku wareejiyo saddex neef oo geela. Runtii qodobka ugu horreeyaan geli doona, sidaad ka warqabtaan maanta maalmo ka horreeyo sidaan oo kale shir jiraayid halkan ugu qabannay, wariyaashu indhihiinaad ku arki kartaan amniga sidau u soo hagaagayo, maxaa la yidhaahdaa bilicda magaalada iyo waddada hareeraheeda inta badan miisaskii wixii yaali jiro dhan in laga nadiifiyey. Isgoysku halkaanaa marayno ciidamada ka yimaada maxaa la yidhaahdaa meelaha fogfog gobolka Shabeellada Hoose, aan la sirri markay soo marayaan halkan jaamka ka jira darteed ayay xabadi ridi jireen. Laakiin maanta falilahi alxamdu ilaah subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan, uma waxaa ku mahadsan ciidamada amniga guud amniga deegaanka la foole jooga ee ku sugan, hadduu ahaa lahaa boliisa militaaro, hadduu ahaa lahaa nabadsugidda deegaanka, iyo hadduu ahaa lahaa booliiska Soomaaliyeed. Runtii ciidamada waxaan leenahay runtii waa ku mahadsan tihiin, aad iyo aad ugu mahadsan tihiin. Waana la dareemayaa maanta xaaladda bilicda quruxda iyo nabadgelyada deegaanku sida hadda ka muuqataba indhihiinaad ku aragtaan. Qodobkeena labaad waxaan leenahay ciidamada waxaan rabnaa inaan u mahad celinno, waxaan leenahay mahadhad iga gaarto sida aad isugu xiran tihiin ciidamada maxaa la yiraahdaa kala duwan ee qaranka Soomaaliyeed ee halkan jooga ay u howlgalaan habeen iyo maalin. Xalay ay ugu dambeysay saad ogsoon tihiin ama saad la socotiinba ciidamadu maxaa la yiraahdaa fal waxay ka hortageen maxaa la yiraahdaa ii sheeg qarax ah oo runtii naftii haliga u saarnaa, gacanta ayay ku dhigeen, ugu dambeyntiina maxaa la yiraahdaa gacantooda ayuu ku baxay. Sidaasi la mid ciidanku habeen iyo maalinna way howlgalaan, way wada shaqeeyaan. Waxaan leenahay sidaad isugu xiran tihiin maxaa la yiraahdaa ii sheeg howlahan adag aad u wadiin waa waxaa idinla dhaariyey, muhiimadda aad u dhaarateen waa shacabkiina iyo dadkiina, waana ku mahadsan tihiin. Qodobkayga saddexaad anigoo ka wakiil ah aas guddoomiyaha deegaanka la foole, gobernatoraha gobolka Shabeellada Hoose ayaa wuxuu ii soo wakiishay inaan ku wareejiyo ciidamada har iyo habeen taagan qorraxda cadceedda ee aad aragta duruufaha adag micnaha mataqaan ay ku shaqeynayaan, aysan lahayn meelaha qaarkood xitaa musqulo ay galaan iyo guryo ay roobka iyo cadceedda micnaha mataqaan intaba ay ka galaan. Barasabka gobolka Shabeellada Hoose ayaa maxaa la yiraahdaa ii sheeg ii soo wakiishay inaan ku wareejiyo saddex neef oo geela ciidanka si maanta ay ugu qadeeyaan. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Ceelasha waxaa iga muuqdo hadda socdaalkii aan ku jirnay markhaati aad ka heedeen, waxaan soo marnay meelaha kala duwan ee ganacsiga, dadka inta badan aaday u ammaanayeen ciidamada, khaasatan ciidanka booliisa militaaro oo bilooyinkii ugu dambeeyey deegaankan ka howlgalayay markii ay imaadeen amniga siduu u sugan yahay. Waxaa jiri jirtay in dhibaatooyin ay halkan ay ka dhacaan, waxaasoo dhan hadda ciidamada ayagoo iskaashanayo maxaa la yiraahdaa halkii way ka baxeen. Waxaana soo marnay shacabka oo aan waxaan ku yiraahdaa meelo kala duwan, meherado kala duwan oo ganacsi aan soo marnay, inta badan waxay aad micnaha mataqaan ugu faraxsanayeen ciidanka siday u falgalayaan, siday iskula socdaan, sida amniga loo sugay. Waxaa jiri jiray halkan magaaladan ka jiri jirtay ciyaal weera ka jiri jirtay, waxaa ka jiri jirtay tuugo oo saa ogsoon tihiin ama saad la socotiinba magaalada Muqdisho qeybaheeda kala duwan ka yimaado sida Kaaraan iyo dhulkaas oo kale. Waxaasoo dhan marka halkan waa ay ka baxeen, waa in ay ka dhammaadeen. Biidhnillaah waxaan rajaynaynaa ciidamada ayagoo si wadajir u howlgalayo inta dhiman in la dhammaystiri doono biidhnillaah. Aad ayaa u mahadsantihiin.